بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ داود يا الملك استوى أنا جلست عطان دنيا دعالة ديدا وتلفيشك عالمي جساهن تي في استوديو سما جلدها هركيسة وحنا ناقو مرتين ورئيس النعية بدن قاعدنا يا كلية لندن شيف عاقل رشيد شيف عاقل محمد شيف عاقل شامبير شيف عاقل كاهن ورشيد محمد شامبير كاهن شيف عاقل مرة تاني تاسع عقل استفاد جيت وحويين إن ووضجرنا يسال مونتي ووسلطنة جونا ويان أو إلى سلطنة هلا هكلا كيف عقل كسره سهن تي في أحمد هذا ندوي هذه ما كلا هذا عقل مركي بدك حسون أنت عقل كم حلا ويدينيا لكن السياسي تاي الصحفي تاي إنه بلو قصة عشامات كثير يهرب قسم يلا بدن كسوة ده الشقي إنه أيانه أغيني صابت كوكو حشيبة واحد تاي محاي هذي أدي قو كيف عقل كيا دل كنا وح بدن كلا السعودي صحفي صوها أري ما سياسة لون طلولة وحيو بدن مركي قارك مستنبات كي محاي هذا كسيتر بلو قهرين كسر دو وحنا كبلا بنينا بالحاله دلك حيليغا waxaa jira arimo badan oo doorashooyin baa la filaya saami qeybs baa inta badan laga hadla waxyaabo badan baa dalki jira adiguna waxa tahay waaye arag bal arimahaas ugu horeen iyo xaaladda guud aan markii hore isbal wax ka weydiiyey ka waran dalka xaaladiisa xiligan gaar ahaan arimahaas saami qeybs iyo waxyaabaha ka taagan bismillaahir rahmaanir rahiim ahmed aad baad u mahadsan tahay horta waxyaabaha ugu badan ee way badan yihiin arinkeen wadankeena waxyaabaha hadda jira laakiin markaad eegto waxa ugu mudan oo aad imika loo hadalhaya arrimaha saami qaybsiga waxaana inta badan ka hadla gobollada hareeraha xiga ama bariga ama galbeedka weliba especially waxaa si adag uga hadla gobollada galbeedka oo arrimaha saamiga oo aan golayaasha iyo kuraasta iyo baarlamaanka iyo uu ku ekeyne xitaa saamiga guud ee dowladnimo ayay cabashadoodu ilaa halkaasay ayay xirirsan tahay marka arrintaasi horta marka ugu horeysa Soomaaliland wacyo Soomaaliland waa tuma Soomaaliland waa 26kii Juun dowladdii xurriyadeeda ka qaatay maxkamadda Ingiriiska 26kii Juun dowladnimada 26kii Juun shacab badan baa ka soo jeeda run ahaantii markaan xaqiiqda aan indhaha la iska tirin wixii ka dambeeyay 90kii waxay Soomaalinimada rasmiga ahi ay fadhiday gobolada Awdal iyo Saleem waa rasmi haddaan la isxaqirayn Soomaaliland magaca marka la isticmaalayo waxaa sababay oo keenay ama sal u ah ku soo biiritaankii iyo dhismihii beelihii aan Islaamta ku abtirsanayn ama Isaaq haddaan qaawiyo aan ku abtirsanayn ayay ka dhalatay in laga guuro xilligii urur iyo jabhad oo loo guuro waddan iyo dal Soomaaliland la yiraahdo reerihii iyo gobolladii aasaaska u ahaa ee rukunka u ahaa gobolada galbeedkii cabashada badan imika ka jirto ayaa aasaas u ahaa marka cabashadoodu waxay ahayd in la eego Soomaalidu waxay tiraa shimbiri qoorqabad kuma biyo cabto siyaabo badan baa loo xalili karayaa qaabo badan baa loo eegi karayaa mustaqbalkana waxay fadhiisanaysaa in la istirakoobo oo dibedna gobol iyo degmo waliba ay saami tirada codkeeda ay ku qorsho qaadato laakiin inta ka horeysa Soomaalidu waxay wax ku qaybsataa ama ay u eegtaa ama ay ku dhaqantaa run markeenu ku wada hadalla waa qabyaalad haddii aan tabashada gobollada Sool gobollada waxaan jeedaayn Awdal iyo Salal haddii aan hoos loo eegin waxay ku soo ururi doontaa inay beesha dhexo ee Isaaq oo kaliya noqoto haddii beesha dhexo ku soo ururtana Soomaalinimadu meesha way ka baxaysaa isna baa lagu noqon doonaa marka tiir bay u yihiin in ay soo magacan Soomaaliland aynu sidano gobolada tiirka oo ahbay ka mid yihiin su'aal yar baan ku seenayaa waliba iyagu waxbay dheer yihiin waxay iyagu dheer yihiin markaad Soomaaliland eegto qabaayil badan ayaa dega beelo badan baa Soomaaliland dega laakiin saddex bad ugu roon roon baa la soo qaataa Isaaqa Hartiga Samaroonta marka dhinaca bari eegto deegaanada hartigu uu dego qaar baan gacanta Soomaaliland ba ku jirin qaar baa maamulo kaliya Soomaaliya maamusha qaar baa calaamo kale ka taagan laakiin gobolka awdalka la mid maaha markaad ka bilowdo gabiilay ilaa intaad xuduudka Itoobiya ka Jabuuti ka baxayso habeenkii saacadda doonto iyo maalintii saacadda doonto geedka doonto nabadgelyo ku saaxanaysa calanka Soomaaliland iyo maamulka Soomaaliland iyo dagan waa dad Soomaaliland mid aaminsan dadkaasi waa dad Soomaaliland tiir u ah tabashadooda
إن لا إيغو أو لا دغيستا حق بي أولين وشيء مهم سن إني سومال لان ميجرتو كوبيكي مركا إن إذا عضاها لغاية لحظو ديرات بي حيستانيو عين كم بيهينيو او دو سيره دا قار كود او ريس اد اركتين ان رمضان سيد بابي حيستاني ان اذا عدا لوغا جواب ان اوغين سيده ليسوي ها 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 سمرون ان بيش دخه كبدنتاي او كديغان بدنتاي او كتره بدنتاي ولا سلوغ هي لكن سومالي مات سيده كو قيبسته قبايل بي كو قيبستا حدين انه اساق او كلي نقن هران شيغا سنن بين نقن لكن مركي سمرون يو هرتي يو يس قبيله دا كلا سومالي كو جيران بي سومالي تو تاي سومالي marka in si fiican loo dhigisto oo la qanciyo xaq bay u leeyeen marka arimaha saamiga warinto taagaray kaliya ee imi ka jirta waxa muhiim ah dawladdu in aanay leeyso joojin maayo kursi onin ee dadka la dhigisto odayaashoodii dhaqankeenu arkina suladiintoodii dhaqankeenu arkina qayn ku waweyna dhibaatooyinka loo geysteen arkina waxa soo dhan ma geeyaan baan nagu leena ma geeyana waa in dadkaas والقرعية وإذا هذا الكيس سنة تناسلك بيسومالنا كوعنا ماشي إن وطاي إن واحد صاق عاد إن أنت هاي إنه قلت إنه هول إن سؤالها كلا عن كوهيو أنت هاس سامي خيبس كات صاق عاد قال هن قبل كأوضل وأقول ذا شوقني أو شركة بورا منا إن شيف عقل رشيد وينو كه وذا قريب قال لي إن واحد شري واحد تذكر هير سومالنا يكون شيئين marka imika aad aragto dadka reer Soomaaliland saami qaybsiga la soo hadal qaado markiiba waxay ku boodayaan golaha wakiilada iyo xildhibaanada 13 bay leeyeen 16 waxa ka gunbalaaran ba jiro meesha yaala oo xilligaana lagu qaybsaday wax 39kii oo ay kamid tahay fulinta iyo kalooda uu madaxweynuhu gacanta ku hayo oo beriga waxa jiray beelaha cirfiyado kale iyo beelaha dhaw waxay ku soo heshiyeen oo aha marka beesha reer Shaxsaad madaxweynaha qaadato madaxweynaha ku xiyeenkaanu leenahay markaanu baarlamaanka qaadano guurta leedihiin markaanu taliyaha militaryga qaadano taliyaha booliska leedihiin markaanu taliyaha nabad sugidda qaadano taliyaha asluubta leedihiin markaanu gudoomiyaha banka qaadano gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha leedihiin marka maxkamadda xireeliyaha gud arrimo noo casaba jiray oo qaar kood madaxweynuhu gacanta ku hayo oo uu ugu xaq qaybin karo inta badan dadka reer Soomaaliland waxay ka hadlaan uun golaha wakiilada arrimaha madaxweynuhu gacanta ku hayo maxaa ka hortaagay inuu dadka si feer ama cadaalad ugu qaybiyo een waa waxyaabo horta laga rabo tabashadooduna waa waxyaabaha ugu weyn baa ay ka mid tahay inaan ahayn golaha baarlamaanka ma golaha baarlamaanka maaha min tahdi la fuuq baa tabashadoodu ay tahay markaynaan istafiray aynaan isxaqirayna inay dhinac ka raran tahay sifo kasta arrinkaas ay ku yimaadaane waa dab marka Soomaaliland la eego inay beesha dhaxa ku urursantay markaati uma baahna beesha dhaxa marka laga tagaabay meel tagaysa wadarka weyn waxba taasina ma kala qarsoona runta in la isu sheegaa wanaagsan sifahay doonto urursanantaas ku timaado wadarkaysa in mas'uuliyiintii ugu sareysay ilaa marka ugu dambeysa ay meel wada istaagayaan marka taas oo kale inay iyagu beesha dhaxa ku jifeeyaan wuxuu diidayaa mala xaq bay u leeyihiin beesha dhaxa kala tagayso meel bay si istaagaysa marka arinta uu madaxweynuhu gacanta ku hayo isagay ku xidhnay inuu umada Soomaaliland cadaalad ugu qaybiyo isagay ku xidhnay inuu si isaga gacanta ku hayo qalinkii isaga ahayd laakiin kamay fulin waxyaabihii lagu hadalayn jiray markii doorashada ololaha uu ku galay ka mid ahna inuu dadka cadaaladu sameyn doono oo qaybin doono dadina wali ma hayno isagana laga rabaa waana xil saaran oo u gaar ah waa tahay aqal waxaa jiray dhawaan madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudan ee daahir yaa lakaahin oo magaalada Marseille ee dalka Faransiiska degan baa telefishinka saaxan wareysi la yeeshay waxyaabo badan buu ka hadlay maxaa wareysiga kaaga baxay horta madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland daahir yaa lakaahin waxaan isleeyahay intii madaxweynayaal soo martay wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu muddo karsanaa ugu deganaa ugu samirka badnaa ugu dulqaadka badnaa weliba arrinka rogi jiray tala badan buu soo jeediyey dhinacyo badan buu ka tusay beesha dhexe uu la hadlay Soomaaliland oo dhan buu la hadlay meelo badan buu ka hadlay arrimihii markaa imika taagnaa ee saamiga laftirkoodaynu ka hadlayno madaxweynuhu ka hadlo talo ka soo jeediyey talada nuxur ka soo jeediyey mid waxay ku qotantay tirakoobta oo sax buu ku ahaa wuxuu yiri inta la gaarayo mar hadday suurto geli weyday in qof waliba tiradiisa wax ku qaato si heshiis lagu yahay oo feera waxaan soo jeedin lahaa in beelaha dhinacyada midba intaa loogu daro
أنا وحنو أركي تفكر سليمة أصح ويو سومالي لأن ماذا أتكيني سي طب الشيء يبيني سي وحبي سود ويني سي هيبنا كمان يقضي لصيو وحي وناق سومالي لأن ماذا كتير يسو حديك كلا برد إما كلا صيو بيرا هريرا نص كلها بارلمانكا وحبا حمين ميسان وقلا ولوغة تشيدو إن ولا لمي سومالي لأن ماذا كسيوي كسي كرتو أنا وطالب ماركو بكت تلا أك وناق سبو أيو تا أي كسو تشيدي dina akare wixii meesha ka dhacay arintii dhaqanka iyo ugaaska falkii xumaaye lagu sameeyay dilftirkeeda uu ka hadlo mowqif fiican buu ka istaago arintaas markaa ugu dambeysay madaxweynaha ay fariisanayse di wuxuu yiri madaxweynuhu ila waa dhaqan bay leeyna Soomaalidu dhaqan bay leeyahay arintaa dawladdi ba sameysay macnaheedu waa madaxweyni ba sameeyay askariga xuduudka jooga duu sameeyo amar la waxa ma sameeyo arintaa madaxweynaha sameeyo xuduud abooluchis ka bixiyo taasina waa talaa madaxweynaha u soo jeediyo taana sax buu ku ahaa وجاس كلف تركيز تلو سو تشدي وجاس كمر كده موع على هذلاي تانا تلو سو تشدي وحول أخرين تسلام ما هي وحول كريم الحوينو جاس كأفريقيا تبوتي يتو بيه سوماليلان بيش السمك خون أنت كده كتو بيش أوجخ الرئيس إني بيش أنت أول دقيقة أنت إني تاي أنت أنت أوجخ الرئيس إني تاي تانا محول كأكراي وحول كري قيمة هي هل كي كتاجين سوماليلان مركا إن la diro oo dadan waliba qiimo badan lahayn loo diro idaacadaha laga af laga diro la waadii suuqa rasaas la dhacay hebel sameeyay sabir sameeyay oo aynu garanayno sababta iyo cida dad ka dambaysa ma geeyo madaxweynu aad baan u tala fiican u bixiyay waanu ku fiicnaa waanu ku filan tala wadaynimo ayuu sameeyay mid kale madaxweynuhu markii uu soo xaq talada hayay baarlamaankii kan la soo doortay ka horeeyay arintaas aan qayb isku dayay taagnay hal buu ka sameeyay waan filayay inay 16 xib dhabaan gobolka u dhalaayeen shacabigiisi gobolka uu ka soo jeedo wuxuu ku qanciyay 3 xib dhabaan laga jaro 13 lagu soo wariyo maanta wixii ka dambeeyay tiro lagu galo isagoo dadka sii qanciyay buu ayuu dariiqii sharciga ahna mariyo maxkamadii institution sharcigiina mariyay madaxweynaha maanta jooga maxaa u diidaya inuu dadka hor fadhiisto inuu qanciyo inuu la xajoodo inuu wuxuu ku qanciyay maxaa u diidaya haddii noqoto oo halkii uu sheegay maxamuud xashiye tikusi mas'uunis isu tanaasul iyo isdhageysi iyo ismaqal bay ku fiicantay waxa soo qaaday arrinka maxamed xashiib soo qaaday waan ku noqon doonaa bal waxyaabuhu ka hadlay halka aad sheegtay madaxweynihii hore mudane daahir yaa la kaheen oo dadka Soomaaliland ixtiraam ka mudan oo maxayday dad dastuurkeenu bayna siinayo ninku waxa doonaha la kala qabo laakiin marka uu mansabka gaaro uu amar uu gaaro in la sharfo waa adiga sheegay in loo adeegsaday dad aan gaarsiisnayn oo dadan in isagoo daa wax khalad ah sameeyno dad ka hadlay uu arintiis arinta oo si odaynimo uga hadlay maxamed xaashi laftiisa uu hadlay markii ba xildhibaan ba hadlo ka daba hadlo waliba rag lagu tirinayay markii hore u dhawaayeen maxamed hadalkiisa wali imanaynaaye dadka imika la dhaqdhaqaajinayo ee maxayday marba qof lagu dhaqaajinayo gaar ahaan hadalkii bukhaari wuxuu duray maxamed xaashi xabaaluu soo fagay meela laga soo heshiiyey buu ka hadlay waxyaaba badan buu dusha eed u saaray maxaa kaaga baxay inta aynan hadalka maxamed u gelin ka bukhaari isaga maxaa kaaga baxay hadalka xildhibaanku wuxuun baan isleeyahay wuxuu ahaa uun hawaawi kacbu ahaa eedaha kale iyo waxyaabaha kale fara badan uu maxamuud soo jeediyay waa arrimihii siyaasiyiintu ay isu jeedin jireen ama la isku odhan jiray oo anigu maan arkayn wuxuu qabana wuu qabaa wuxuu qabanna ma qabo cidna saari kari mayse waxaanu qabin laakiin qodob baa jiray uu carabka saaray oo had iyo goor dadka danta lihi nabar ay xoqoqaana wuxuu ka hadlay colaadihii ama galbeed ama bari khaasatan bari inuu maxamuud la kulahaa buu dicadeeyo carabka abusaan ugu dhuftay toos buu sheegay maxamed xaashina xukuumaddii kulmiyey xukuumaddan ka horeysay ayuu ahaa arrinta deegaanka cilif weyn in badan baa la galay mid aanan goobjoog ka haynoona arrinteeda wax ka gelin oonan taladeeda wax ka gelin oo nabadeeda wax ka gelin ma jirto laba goor mooye inta kale dhaqankaa galay dowladduna way liidgarinaysay laba goor oo tan iminka u dambeysay 4 bilood dowladdu ku maqnayd ay keli ku ahaydna go'aamo dowliya bay ahayd dowladdan mooy dowladdii labada go'aan midna dowladdii hore kulmeed midna dowladdan dambe kulmeed tan imika u dambeysay bay dowladda hore ee maxamed xaashi wasiirka maatooyada ahaa wasiirka daaxilka waxa filan cali war cadaa
حمود داوود يا يا فرقة ودي دكان كنا كسو شيء ذي وحورمان تجو أي كسو كلا شيء ذنبه إني وحيد دولد جو أمسون جو أيدان جو أنك أنا نقاله واسوي نفس ما نجو أنك دولد ده يسوس صرتي يا أي مجالوينك يتوروينك أقف تكو مريسي إلا مسجد كوب البرسي الدقبلة يلوكا أي كسو صرتي دجو أنا ركبها بيلها ولي بلا بذا بيلود بيشة وبخاري كسو شيء ذا أخين تعد جو أمدا غير كود سيد كوا مجالوينك اللي كوب البرنيو وي ويلغي ويكده دقوي وغيره وكم إذا عدد كيلا هاجو أن كام حمود يريي كنين كنا عضو كلا كل قا الدولة دكوا أي سنة إن جوان كدولة الرعو رمانا جوان كدولة دواقوا الرعو جوان دولة ما حضور عي إلا أن يدوب بيريه حتى وحك كسر عليه ولا قبل سي من كي ما نت هسلا ودفاعي جوان كم حمود يدولة ورمود كي كد دفاعي إنه ما أنت إلى علادي دي بكدم بي أنا وحنوار كارين رقيصة ينبر الحقيقي وأنا دق مرة حكومة ما تشوف. يا وان قرتي إن هذا الذي استجم حاك عقب حي محمد شاي وهذلي وحبضان بوك هذلي مركز دول مرتو إن ملقى في لي نصاع وهذلو إن محاسك حاجة صوب حي أديجا إن مركي وهذلي محمد عاشي. أرت محمد عاشي شلي تو سبلارن وآد وبلارن بو هذلي لنعيف فربضان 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 نوك هذلي. إذا فربنا نقول هذا حسب الجديد سك الله حكومة دي كلمية يا حكومة عصب ك الله ماذا حوينه ك الله قرنق سباق كشري أهما فربنا بك الله أبى الله أن حكومة دي كلمية قيب تدي خراء يا حكومة ما أنت ترتب السبب توحيد إن اعتماده أرد استيقظ أنتينا وهي كسو قارين وشجو أبى الله أن بدنيو احترام بانو هذا الذي سيدد بقوله نقول مينه ميل بودي وها وشجعينه وحباك كتشروا مرخ وي وعده ينجتوا وحبتكو قرن إسا وقتل مامي مدحوينه كحجين كاكتشرا حكومة دي خوري ضد كإيمك ككسي من ملك ككسي كتشرا كملا أما أقصر ريا إستغنا وادي قال كمان تلا مرينا يو إن هو جان كحس بقال قصارو إن أيد أمه كتابو تلمامي مركا أبى الآن يأهرب بدن أو دجال بكوة تهن حكومة دي إسلك كل مية حسب إسلك كل مية حكم كان دم بابا كيانا يه إسلك كهرية إني تاني ما أنت سيدي حسب جي أي كاشي ولا دقال ما يسوى محمود أيام موجي أبى الله أم بيت المامس توصل على إيربانك سينيا إني أرماه محمود شجع يو حكي تران بريجي مدحوينا السيران يه حكم كحي مدحوينا موس سنة ودونا يه إنه مرشح سوق النقطة قدومي حسب جانا كاه اللولن كبان حسب كل مية جدي هي سكتشري أيا حسب كل مية مدح ديسو أنت بدل من حوينها هي لصفنا نمن كوابن باكو صحراء وكبير حقيا جود حسن سعيد محمد كاهن نكلا إلى تام عشبيلو قدوم يا قرانها أيا يا صحراء رجاسي موسى ولا متدين هبينها بين هذا كم يلعبا وحى ورك صورناه إن حسن سعيد نحجي من حوينا وشان شر صدي ومدح متتويدي قلعي subixii baan jaamac shabeel saragnay ninka leeyda beenaale marxaatigiisu fuugayay jaamac waa ay marxaatiya wii kale wii dhageysanay jaamac shabeel jaamacan subax u tagaan jaamacu ragii muuse lamitiday xali xasan saciid warkiisa waa haysta diarinta madaxweynuhuna ma fududa timhaan beesha kugu reebay madaxweynaha iska raad madaxweynaha ma iska raad jaamac si adag oo geesinimo leh oo go'an adeeg iyo hal adeeg ka muuqdo ayuu igu jawaab wuxuu u waran ugu afkaan dooku cunay aw isku daaqimaayo anigu muusaan taageeri muusaan la socdaa ilaa halka u dambaysa eelka la dhigana waa la ila dhigaya hadii xisbiga laga saaro iyo hadii gudoomiyaha laga qaado anigu muusaan meel kula dhimanaya halkaasaan taagnaanaya sida waxa iga muuqatay markuu igu lahaa go'aan iyo raganimo fara badan hadalkaasi wuxuu xasuusiyay maalintii shirka golaha dhexe ee kulmiye ee Muuse Biixi madaxweynuhu jeergareeyay hadalladii markii golaha laga saaray codka loo qaaday Muuse laha iyo hadalkii bariga jaamacayay way isku kay qalan waayeen halkana waxa iga soo baxday abaalacaantii Maxamed Maxamuud Haashi sheegay in jaamacu ku dhacday oo aanay dawladda maansi joogtaa
أبال بلاهين خل كانوا يكون مقطع تاسنا ونوسو تاني مركا هذا لنا محمود عاشي أنت بدنا وحيو بناين إن حسب جي يحكومة دي كل مية ما تشرتي دجال كيدو كلي أقوى تاني أنا حسب يد معارض كباين أقوى تاني ونسلد ولدي كل مية دولد كورسي تبع جل كيدي عيب تدي فرفر كيد وأنا تاسنا مركا دي إلهي لقى بقى ويسكم مقطع عاقل عبد الرشيد عامل شامبير إن صوفنا واضحين ويارقنا واضحين مستنبت كحسب قوطرينا ولا قطرية أو حريقة ومستنبت كحسب قوطرية رقم حايدي كلمة أنتم فيس حسب قال إنك صار عاقلته وما تيجي ودن تعاد عاقلته هاي أنت أين حسب قوطري وكلين دجان كيا تكسو شيء تومي الله كم يستد تجمع السلاح لا يأكله أبغى شو يبين بينك كتيرة أنت بدنا وحباك صارنا نقطة إن sidaad u aragtaa waxyaaba tabashooyinka dadka deegaankaasi iyaga laftooda ay maxay ay ka tabanayaan in xukuumada ama muuse haato ama iyo waliba dadka yar yar ee loo diray marka xitaa ay wax tagudaan ee intay mikrofoonada soo istaagaan beldan maxay ay iyagu magaceedii meel ka dhac sameynaya sidaad u aragtaa horta axmed waa laba su'aalooday tooran ku horeynaya horta aanu mustanbeedka xisbiga kulmi xisbiga wadanimeyhi ولكن هناك اشخاص وبحي ان يكون هناك اشخاص يجب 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 ان سيدا تبشدا قبل كأوضل تبشى شرته إن بدنا مريها أن أدمق ليسي إنك هذا ين هجان كردقن كيد دجان كسلح لي أما هرجي سكسو كذا وحكم إذا أنت حدودك عطك دجان كسلح لي يهرجي سك دجمة السلح لي واد سي وحلي ذي وكسب حيل ما نقول تيجان حدود كذا يسندوق كذا أوسك يا وحي لا جوبت اللي رأيش جوب كلام ملو شرته الكيلومتر هرجيسا وكنترول كي هرجيسا اكتيسا صندوق السلاح هلك سويلا عد كي هرجيسا هلك يا الله كم سول عرجيسا وكل عسلاح لي دت كي ديجان كسلاح وارتني مكحير كان عصوب تدبيه توم بابا لقابين كسو رتو حلو بعندي يقول له ديجانكو هلك بيش ديجان كسلاح يعني كسو شيء دو هلك تبيش كشرتة وحنا يا هيد إن لا أنصح يول هرجليو حير كن ميسك هوستي سلاح تنكس نودي هلا حير كعاصمة ده عاصمة ده واحد هنايا أنت عد كذا كي من كره، كان شد اللي قال لي بهوستو جالا، أنا جانا كان وحن ولا مقطع إنا نينفعين، وأنا سؤال تاعن دور شذن ما أنت صوص عطا، يقول لها ديجان كا، وعلامة سؤال بيش هذا كسرا، إنا نوحسك ويدينو، هذا أنا هو شيء اللي كتشرنا، قبل قابيد اللي كتشرنا، هو قال من الدقمات بلان باك عضلي، أخين تحدود كا عد كا كل عيا كيلو أفرت كيلومتر، وشيل مقالة هرجيسا، وحن كقمنا دوت، وأنا كول هذانا تلدي دي من كتيرنا دوان شر جود بان سوقي مننا جوان بان كقادننا مركانو أنو وارين تا جوان كقادننا ميل سلا صارنو وحنو كي يلنو دورشة دجان كيسو صعطة إنا نو حتى كو جلس دا وحنو يدنا الله شرقين دونا دج مكلو نلام بدا أو قبل كهود كيسو شيء دوب اللي قبل لا أو يدنا سلا سوق كلا دج ميل سلا حري غير هرجي سنة عاد كي يدنا إنتا إن لك ويدنا هالكا كلا وحنو سكود ويدون دا دند دجان كاس هرجي سنة وحنو islaan hay kas ka gaara go'aan iyo tala ka dambaysta arintaasina way noo taagantahay waanan qabnaa oo waxaanu diidanahay in codku debidna ila xeebta ka yimaado midna ila ka yimaado marka in wax laga bedelo oo ama xeerka caasimada la sameeyo ama de loo wado fasaxu codka Hargeysa intu meelaha kale ka soo dhaco talidadii baan ku jirnaa go'aan degdegna waa ka qaadana insha Allah ta'ala marka xildhibaan taatan tubu gara noqdo waa run degmada Salaxley xildhibaana laga soo doortaa waa si وسجل هلدبان بفليا ستهيتهم هلدبان ان لغا صوت اورتو ان ستهيتهم كاسيمان ان هلدبان دجان كاهي بسوى دوني سر ان هلدبان سرقسو سوريجا ان وهلدبان دجان كاهو دجمدس هلكتسن وانا سي هلدبان اج انا هلدبان بشولا هايو انا مركلك صوب هايماني هدجمان اوغار هاي واوغار ها لكن انا تاسيمك دجمدى هلدبان ستهيتهم كو سلابسها ادخل مطر تمام كدو يمدان يهدي لسد حيتهم وهم نقول حسب يقدونها كي يمدوا حنقول يمشى لكن النجا بقول كي بس أنت بظن
deegaanka ugu weyn magaalada Hargeysa ee caasimadda waa muraayada wadanka anaguna waxaanu nahay oo tirsanayna inaanu number 1 ki magaalada Hargeysa nahay inaanu ka muuqanana xaq baan u leenahay codkayaga inuu asaasiyashii magaaladaan in marka codkayaga meel kale ku dhaco oo beelahiina la mid ka hay deegaanka Hargeysa lahaana codkoodi ilaa xibada ka yimaado iyo ilaa xuduudka Itoobiya iyo ilaa iyo xuduudka Gabiley inuu ka yimaado iyo ilaa iyo in bari kayaguna uu kontrolka masalaha soo dhaafayo de waa arin markii hore sanadiiqda qaabkii commissionka loo dhigay ayaa qalad ahayd taa dood baanu ka qabnaa meel baanu ku tiireynaa doorashada golaha deegaankana intaanay dhicin go'aan baanu ka gaarinaa sidan kuma geli karo kuma geli waa taa arrimaha siyaasiga ee degmada ka taagan ee ku soo noqnoqda iyaga madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintu maxay wax ugu odhan waayeen ama wax uga qaban waayeen arrimo badan baa deegaanka dhaca wasiirada deegaanka taga iyadoo wax lala ordiyo wax badan baa deegaanka hoos yaalay dadka qaar ay arrintaasi waxaad uga jeedaa uun hadii goor marka ay deegaanka wax ka dhacaan amba ay wax ka yimaadaan in isriix iyo xifaaltan dhinaca xukuumadda deegaanka dadka kaga jirayo iyo dad kale inay ku xifaaltamaan ay isbuunadaan horta runtii anagu kuwa waa run waa wax dee muuqday bay ahayd laakiin annaga kuwa iyagu deegaanka ka soo jeeda deegaanka ka tirsani deegaamada kaloo dhan waxway tawdaan iminka tusaale ahaan baan kusoo qaadayaa maalintii dhaweyd ee dhibaatooyinkii duufaanadu ka dhaceen deegaanka iyaga deegaanka salaxlay dad dhalinyaraha iyo dadkii deegaanka baa waxa ay wax ka muujiyeen gargaarkii degdeg ahaa ee dowladdu geysay ayay wixii ay filayeen ay siday ka filayeen ay ula muuqan weyday dabeedna tabashada dadku dee siyaabo badan bay ku muujiyaan cod baa lagu muujiyaa mudaharaad baa lagu muujin karaa qoraal baa lagu muujin karaa idaacadaa lagu muujin karaa ficil aan dadka wax yeelayn baa lagu muujin karaa inamadaasi maryay qaadeen maryay waxay uga jeedeen maryo uma baahna inay dhismaa naga dumin simbal intaas ahayd in laga dhigay inay qarankii dumiyeen dee may ahayn dadku waxway tawdaan tusaale ahaan Gabiley oo kale markii raashinka la qaybinayay kuna iska daa dadka dhalinyarada kuwani dhalinyaro waxay ahayn ciyaala iskuul oo secondary iyo dadka ardayda jaamacadaha ayay ahayn ficilkan ka falcelinay dad xataa dhaqan iyo siyaasiyiin iyo may ahayn Gabiley oo kale waxaan di aynu wada garanayn inaynu ogeyn in dadkii ka soo yin dadkii markii baa caawimada la qaybinayay gudda coronavirus-ku ay dadka ka taagulaynaysay raashimadii inay maayarka iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo odayaashu mar istaageen oo si adag waliba uga falceliyeen inaanay waxa u qalmin oonay geyn siyaasi ama wasiira ama dhaqana ama mid kale ah oo deegaanka ka soo jeedo dadka macalmaayarka baa dhexfadhiyay markii jawaabeen ku ceebsaday ma jirin laakiin kuwa iyagu waxay kaga duwan yihiin haddii qof deegaanka ka midii tabasho gudbiyo inay markiiba dusha kaga dhacaan qaran dib isku tilmaamaan marka waa dad waa dhaqan aanu kuwa kale ka duwanayo annaga noo gaaro waxaan sal isleeyahay waa saldanada maahe waa dhaqan aan fiicnayn inay ka waantoomaan baa fiican dadku dowladooda xaq bay uleeyin ka cawdaan idinku waxa kaga duwantiin saldanadii dadku dowladooda xaq bay uleeyin sifo kastaa kaga cawdaan qaran dib isleeyo maaha qofku inuu fic ku muujiyo dareenkiisa siduu u muujinayo inuu u muujiyo mare la gubay iyo board la qoray iyo idaacad laga hadlayo waxyaabaha ku wada muujin karaa laakiin in qaran dibis lagu tilmaamo toban gaadhiyo araariyo loo diro silax laga soo ururiyo in la weyneeyo waxa kalifay dadka deegaanka ka soo halkay deegaamada kale dad tusaale yar baan ku siinayaa wasiirka boosaha baa wax su-aal laga weydiiyey arrinta adumshaa inaad xasuntiin kale mooyaan gobolkii u taallaa buu yidhi annaga kuwa iyagu ma yidhaahdaan degmadee u taallaa iyo maamulkeeda ee waa diyaarka iyo xildhibaanada iyo waxay deyse uga jawaab celinayeen marka waa noocaanu ka yardoona iyagana hanoon lahaa un ka waantooba oo dadku cabanayaa ee deegaanku waxay la mid yihiin dadka Soomaaliland degmooyinkooda ka midkii cawdee gaar kama ahee dadka lamid noqonimika waxaa jira in siyaasaddii si kulul imikay ay soo shir weyneena u soo socdo xisbigii kulmiye xisbiga wadaneedii buu dhigay siyaasaddana waad ku jirtaa xisaad sheegtay xisbiga wadanina waa taageerta maxaad ka filaysaa mustaqbalka xisbiga wadani doorashooyinka soo socda horta anigu marka laiga yar weydiiye wax ayuuman sida dadka caadiga ahee dee maanta siyaasaddiiyo dhaqanku waxbaba ma kala socno waa adiga ogdi dunida oo dhan soomaalida geyga soomaalida oo dhan marka marmarka la weydiiye anigu xilla kama qabto xilla kama yihi waan taageeraa mid baanse dee qof waliba meel buu la jiraa mid baanse taageeraa oo dee anugu kaan kurama kuugu sheegay
ayaan tee taageera. Waxaan is leeyahay xisbiga wadani wuxuu leeyahay rajo wanaagsan, rajo aad u fiican ayuu leeyahay. Xisbiga kulmiye waa kii markii koowaad la seegay, mar labaadkiina ku guuleystay. Waxaan is leeyahay xisbi sidaan anigu rajaynayo, ilaahay tiisa waa maqan tahay, marka labaad xisbiga wadani inuu la heli doono xisbi xaakim noqon doono, sidaasaan dareen ayaan rajaynayaa. لكن ده سنسان كذي إيو كامبين كذي إيو إيو تباب الشيء سهذي وحاس حسب كم مقدام ده سيوي بكرة بس هذا هو عارفه أيه خلنا هو حلو عارفه هنا يمال أي ما أنت كونا سنجي هنا نشري نك حسب هو جامي أنا ونن نن أدو سياسة قوايو لو نشري ودك خارك تل مامان مرخوش كصامري ومن حوالينا كصنقي و siyaasad dii soo qabowday ayo meel dadko dhan hadana wada gaadho markaan waxaan isleeyahay in diyaaragtada adigu aad qabtaan aniga ima muuqatee dadaalkooduna uu sareeyaa in lobbyingkooduna uu sareeyaa de xilliga oo lihi campaignkana de lama gaarin laakiin dhismahoodii kale waxaan isleeyahay santa ay muuqataa way u diyaarsan yihiin wax kaba qabyaaha waa tashir weyn ee xisbiga kulmiye soo socda hadalana waad maqmadaysa marka ku eegto tiis guud iyo tiim xaad aqalnimo iyo tii odaynimo ee dalka iyo waay aragnimadu lahayd xisbiyo ama maxayday soo dhisba maxaa kaaga soo baxay wallahi niyow waxay la tahay odoroska shirweynaha xisbiga wadaniga soo socda golada siyaasiinta ah ee xilalka ka haysa inaad la sugto iyaga kuwa weydiiso adaruskooda dambe kuwa iyaga la sug iyaga ka faalloon doona iyo siday doonayaan iyo dibacdo wali xisbiga gaariyo taageerayaasha marka u dambaysaa warku soo gaara marka anuu taageerashana warku weli nama soo gaarinay taayagii nuu deynaan la sugeynaa jawaabteedana iyaga iska leh kulmiye maxaad ku oranay maadaama maxamuudna shalay aada uga hadlay aada madaxweyne ku-xigeenkana hadeer soo qabatay takulmiye dee iminka isaguu taagay intii badnaydna hawsha way soo dhammaatay waxaa dhiman mushirkii inuu qabsoomo gooyinka waxaa malaynayda inay qaybsan yihiin macnaha musharaxiintii waabay xidhmeen liiskii waa dhammaadeen qaab kasta ha u dhammaadaan hawshiisu way bay urursantay marka iyada wey inaan wax isbedeli ba imanaynin sidii hore unay tahay in shirku dhaco codka un sacabka la tumo mooyaane dee ma muuqato way dhan tahay masalan haddii musharaxiintu intii iminka taagneyd kuraasta aysun ay tahay liiskii musharax dambena aanu jirin waxa weyaan nin wale booskiisa kelibi kuyo cid la tartamaysaaba ma jirto waa hal booso halkaasina si uu dhici doono ma ogin cabdirashiid waxaa jira rag maxayda ama xisbiga wadaniga ama rag dee suuqan dee marka la wada sheekaysanayo waxay u dhigayaan in xisbiga kulmiye shirweynihiisan iminka furmaya wax badani kasoo fulkaana badani ka qarxayaan xisbiga wadani oo kale weel buusii samaystay kulmiyena sida caadada ku ah oo dee ilaa madaxweynaha iminka jooga dibadda loo tuuray oo dee laysu soo gurguurtay oo la kala adkaaday oo maxay ahayday waqti badan laysu soo jiidanayay oo dhib badan dhexdiisa soo martay oo ragga qarin iskaga tageen ba hadana dib ugu soo noqdeen ayaa jirtay ma is leedahay rag badan oo xisbiga ku jira intay ka soo baxaanba xisbiga wadani gelay dee horta horey u dhacday wax cusub maaha waad garanaysaa xisbiga kulmiye marku laba garab oo garab weyn oo maxamed biixi yoonis iyo xirsi iyo cabdirasaaq khaliifi waabeeyihii hogaaminaya ayaa horta anuu ismalihii way kordhiyeen sababtay u kordhiyeen baan ku sheegaya codkii in la kala helay oo aan codka jeebka iyo jeebkooda kuma jirin codka dadkaa bixiya laakiin miisaankii waxay kordhiyeen codka maanta joogaba ee abaa sababahoodu ku yimi waan isleeyahay sababo iyagaaba wadayba sabab markii xisbigaas intii hore sii joogtay iyo intaa ku biirtay ay iskaashadeen buu 24-ka gaadhay marka lama odhan karo waxba kumay biirine anigu waxaan qabaa miisaanka 24-kaaba inay qayb ka yihiin markaa xisbigu ma wax ku qanacsanaa inay 24-tan u keenaan mise inay kursiga saaraan oo madaxweynaha soo baxo inay helaan bay doonayaan inay helaan bay doonayaan laakiin qadarkii baan qorino dee bini'aadamku waa duriya daabac marka la tartamo cid unbaa hesha kuwa maanta jooga ayaa helay codkiina dee badsaday marka laakiin dee nimanka hawl yar may ahayn 104 iyo 50 waxay isdheeriin waad garanaysa ma garatay dee number 2 inuu ahaa dee meesha shakida kuma jiro doorka soo socdana sidaan anigu u arko waxaan rajaynayaa inuu number 1 yahay doorka labaad sidii kulmiye inuu isagu helayo waa tahay gabagabadii baynu ku soo dhownahayeen caaqil wareysigeena soomaaliland xilligan waxaa
دريميسا إن أي شيران أرهما بضان أو دادكر هير سومالي لان أي فرطكو في قيان كارهام باشن هي ود موطا إيدا لفتيدي إن أي كسو أدادك تهيين سيدا سيدا وحصو عدان وأي أرهمها شيران هو قامين تلموسى بيحي عبدي سادو عركتا والله سومالي دو واحد تراه دا إن نيكاد كبا كتولا نيسو كبيسا لأيغا dalkii sigaa madaxweyne ka isaga loo doortay tarada maanta isaga haya cida laga rabo in ay umada u xaqsoorto cida laga rabo in dhex u haato cida laga rabo in ay isku keento cida laga rabo in ay diruuf dilaaci iyo wixii doorashooyin keenin iyo wixii beelaha iyo wixii dadka iyo shacabiga Soomaali dhex maray in ay dabooshay tosho oo maxaar u qaadato waa isaga cid kale ma cid kale xil kama saar maantana adaa markhaatiga oo waa ogtahay dadka Soomaaliland walaagooda iyo karaamadooda iyo wadaninimadooda iyo wanaagooda ku wada joogaan oo ay isugu xilno cid kale iska dhawnayaane maanta anigu ismalihi hoggaan xilkoodi ka soo baxayo iyaga isku haya ayaa jira ismalihi laakiin dadnimadooda iyo wanaagooda iyo kartidooda iyo dhaqanka wanaagsan ee ay leeyihiin dadka reer Soomaaliland baa isku haya marka di hoggaamintaasi dadku dhan bay u muuqta aniga kaliya ima muuqto cabashada iyo tabashada iyo xareeraha iyo sidee wax u socdaan iyo beelaha iyo saamiga iyo xukuumadda iyo sidee u dhisan tahay intaasaa kaaga filan hoggaaminta madaxweynaha maanta jooga waa tahay in hoggaamiyaha xisbiga gudoomiyaha xisbiga wadani waa nin rug cadaaya waa nin siyaasiya waa nin maxay ahayd diblomaasi soo ahaa waa nin afgaaban waa nin dadka ku xidhan waa nin dadka saxaafad iyo siyaasiba saaxiib la in faisal xisbiga uu ciidina maxay isna halkan buu soo taagay intan tan labadooda waxa leeyahay waxay ku milmeen xukuumad xilli walbana way la taagan yihiin tala ahaan maadaama ku dhowdahay inta badan aad maxay ahayd taageero u tahay arrimahaas adiga sidee kugu baxeen walaal iyo su'aashaasi demoor ka suuqa mise inaanay arintaasi aniga ii muuqan de warka suuqa de dadku way ilaahdaan institutionka waddanka ka jira waxba ka dhaxeeya waxba he ka dhaxeeya shaqooyinka waana kala leeyihiin qaarna way wada leeyihiin xisbiyadu waxay shareholder ka yihiin doorashooyinka tartanka dalka siyaasadiisa mucaaradnimadoodi baa la tabayaa hadda in soo gaaro iyo aan dhameeyo ayay qayb ka yihiin maalin waa la dhaliili karaa qaybta ay ka yihiin markay qabsadaan haddii loo arko inay isdhiibeen ma wacna waynu ognahay waxaan inaga qarsoonaynoo hanahayn xubnahay isugu fogfog yihiin inay mucaaradku ka mid yihiin marka way ku milmeeniyeen way isu dhiibeen aniga ima muuqatee waajibka intii shaqada qaranka ka saarnay ee doorashooyinka qusaysay ayuunbay kala shaqeeyeen hadday taasi isdhiibi tahay dee maan sheegin laakiin mucaaradnimadoodii iyo farkufiiqooda wixii qalad jira taa ma qariyaan maalin walba way ka hadla ma qariyaan dee markan ay loolankiyo doorashada gaadhana waa arki doonaa insha allah caadl waxaa jira meelo badan oo dalka iminka nabadgelyo daro ka jirto oo dagaalo ka jiraan gaar ahaan dhinaca bari bay u badan yihiin xilliyadii hore wixii dowladda siilaayo ee ka horreeyey galbeedka meelo badan wax ka jireen oo tii qadowga oo kale tii ceelbardaalo oo kale tii xariirada oo kale tii lowyacado oo kale arrimo noocaasa baad ku soo noqon jiray Soomaaliland laakiin waxaa bisleeyey oo arrimaha soo afjaray xukuumaddii siilaayo ayaa soo afjaray iminka waxaa bilaabmay oo aad u socda dhinaca bari waad ogeyd ceegaagii eeriyada maxayda buu hoodle laba beelood oo walaalaa lasoo gebagabeeyey tii ka horreysay ee maxaa yeelay beelihii dharkayn geeyey iyo kala baydhiya deganaa waa lasoo gebagabeeyey haddana iyo taasi gebagabeeyey jid beela ay ka bilaabanto oota wiigan maxaa yeelay gogosha adhi cadday loo diray adhi cadday lafteeda gogosha la dhigay waxaa ka jiray yara laba beelood oo wada deganaa ka jiray xaggan saaxib bariga saaxil way ka taagneyd xaggii ceelaf weyn waa lasoo gebagabeeyey ninay ku hadhay hawlahoysaabay tiraa soomaalidu arrintii bari bay u noqotay bari ma rag la-aan baa jira masalaadin la-aan baa jirta
madawladda lafteeda maxay ahayd farta ku godan tahay oo wax kula jirta oo maxay ahayd bal daaqla watay waan ka soo shaqeysay dhulkaana waad ka soo noqday maxaad arimaha ku fasil lahay ma bariga inta aad sheegayso dhimi waa wax wada jiro waa dhab bariga rag la'aani kama jirto suldaan la'aanina kama jirtee sulaadiinta kuwa ugu wanaagsan ee ugu hel karabsan bay berigu leeyihin waxna kama qaban kari waayeen laakiin beriga dowlad la'aan baa ka jirta beriga hadiisoo runin kuwa hadala ma beriga mushkuladaha ugu badani waxa weeyaan dowladda dowladdii baan gaarin oo barnaamijyo qorshaha ay ku gaadho oo ay dalka ku gaadhiso wixii horumarin iyo transilaad dowladnimo looga baahnaana ku gaadhsiiso nabadgeliya ciidan iyo ammaanna ku soo xasiliso dowladdii baa ka dhimane dad la'aan iyo rag la'aan iyo suldaan la'aan midna ma hayso dowlad la'aan baa haysa waa tahay ugu dambeyntii maxay tahay farinta aad u gudbinayso bulsho weynta reer Soomaaliland minbari ilaa galbeed meel kastay joogaan guda iyo dabeedba dadka reer Soomaaliland waxaan u soo jeedin lahaa inay isku xidhnaadaan inay isku duubnaadaan inay walaal noqdaan dhaqankooda wanaagsan ee u saamaxaya markay arrinta dowladnimada xataa isku fahmi waayaan inay u noqdaan isugu soo dhawaadaan ha adkaystaan nabadgelyooda ha ilaashadaan waxay leeyihiin cadow fara badan oo aan dabadoo keliya ahayna macalde gudaha jahligaa ka mid a gaajadaa ka mid a abaaraha ka mid a waxaan soo dhan wada jir iyo midnimaa lagaga bixi karaya qaldaadka iyo tamar taabgaabnida iyo tabashada imkaaniyaadkii dowladnimo iyo hoggaankii dowladnimona iyagoo isku duubnaada ayaa lagaga bixi karayaa dabeedna iyagana dowladdana toosin kara iyaguna toosin kara marka waxaan kula talinayaa mar kasta in midnimada iyo wadajirka iyo ammaanka iyo walaalnimada iyo isu tanaasulka intaa in lagu dadaalo laga shaqeeya waa tahay aad iyo aad baad umahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa Chief Aqil Cabdirashiid Chief Aqil Maxamed Jaambiir Kaahin oo nagula kulmay ama markaasi aanu wareysigan dhinacyada badan leh aanu kaga qaadnay studiyaha Sahan TV ee magaalada Hargeysa aad iyo aad baanu Aqilkaaga mahadnaqaynaa waqtigaad na siisay iyo weliba wareysiga xiisaha badan ee dhinacyada badan leh aad na siisay intaynu ku kulmayno wareysi kan lamid a waa baahdii Sahan TV oo idinkaga tegaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu